xibaarnada dowlad goboleedka galmudug guddoomiyaha gobolka mudug dowlad goboleedka galmudug taliyaasha saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka galmudug asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaa sharaf iyo ah xaruntan muhiimka noo ah dowladda galmudug inaan idinkuu soo booqdo anoo soo maray deegaanada iyo degmooyinka galmudug waxaan shalay ka soo baxnay caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaan soo marnay hobyo iyo deegaanadii ka sokeeyo ilaa maantii aan soo soconnay ujeeddada ugu weynna waxay ahayd horumarka iyo horu socodka ay dadka reer galmudug samaynayaan inaan kala qayb galno soo aragno waxaan soo marno shalay ka soo qayb galnay xarumo caafimaad oo dhagax dhig la dhigaayey waxaan soo marnay cisbitaallo waxaan soo marnay dhismihii ka socday waddada goob hobyo iyo isku xirto gaalkacyo iyo meesha fiicanay marayso ka hor waxaa noo socday galmudug iyo horumaradii ay samaynaysood la socoteen iyo dhuusamareeb shaqadii ka socotee weyneed shirki qaran ee lagu qabtay shaqadii ka socotay ee dib u heshiisiinta galmudug ee socotay dhismihii maamulka oo noo dhammaystirmay ilaahay mahadiis waxaa maanta sharaf noo ah inaan soo booqanno xeradan ay ku jiraan ama ku bilowdeen unugii iyo ciidamadii ugu horreeyey ee galmudug ay yeelato waxay noo tahay guul weyn iyo horumar weyn ay galmudug ku tallaabsanaysay lixdii bilood oo lasoo dhaafay tanuna qaybtii ugu weyneed ay ka tahay waxaad muddo dheer difaacayseen galmudug iyo jiritaankeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda maantana waxaad qayb ka qaadanaysaan horusocodka iyo horumarka ay galmudug samaynayso inay yeelato ciidan qaran shalay haddaad aheedeen ciidan ku jiray hal aag ama ciidan hal gobol difaacayay ama qayb ka mida galmudug difaacayay maanta waxaad tihiin unugii iyo qaybtii ugu horraysay ee galmudug ay yeelato ee ciidanka daraawiishta hawsha laydinkaga fadhiyo iyo waajibka maanta idin saaran waa ka wen yihiin kii shalay way ka wen yihiin waxaa laga yaabaa shalay mas-uuliyadda idin saaran inay ahayd inaad ka difaacdaan galmudug hal dhinac laakiin maantay galmudug oo dhan inaad difaacdaan ka xuraysaan nabaddiidka ka xuraysaan dadka dibudhaca iyo dabandaabyada galmudug ka shaqaynayo iyo faragelinta galmudug mas-uuliyaddaasaa maanta idin saaran oo ka weyn waxaan filayaa ama aad og tihiin galmudug ciidankii ugu horreeyey oo yeelato oo ayadu ay leedahay oo ayada muxuu ahaay dareenkeeda iyo mas-uuliyaddeeda dareemaayo inaad ugu horraysaan waxaan rajaynaynaa gacan weynna aad ka helaysaan hadduu alla idmo diyaarna ay u tahay dowladda galmudug ee maantay ilaahay mahaddiis ee galmudug ay leedahay khilaafaadkii iyo waxyaabihii dib u dhac ahay oo ku yimid ay ka gudubtay maantay oo galmudug ay leedahay hal madaxweyne iyo hal caasimad iyo hal xukuumad iyo hal baarlamaan maantana ay ku socoto inay yeelato hal ciidan iyo hal talis oo galmudug ay leedahay hawshaas hawshaasaad hormuud ka tihiin hawshaasaad maantay laydinkaga fadhiyaa waad dareemi karaa halganka dheer ee aad u soo marteen iyo waddada dheer ee aad u soo marteen waana ognahay laakiin maantay dowladda galmudug ciidan ay ku faani karto ciidankii ugu horreeyey ee u noqda hormuud ee maanta isku filnaan ay gaarto ayaad ugu horraysaan waajibka ugu horreeyo oo ugu muhiimsanna waxaa weeyaan galmudugood ka sifaysaan nabadiidka galmudugood u diiddaan in maanta kadib faragelin iyo lagu sameeyo muxuu ahay arrimaheeda galmudugoo maanta dib loo dhigo dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo gobonnimadeeda inta kalena maanta waxay ku dadaalaysaa in laga shaqeeyo dekeddii in laga shaqeeyo dhaqaalihii galmudug in laga shaqeeyo jidadkii iyo horumarkii in laga shaqeeyo dowladnimadii iyo maamulkii taasaana hadduu alla idmo horusocod iyo horumar ku gaaraynaa
waxaan mar kale salaan idinkaga wadaa madaxweynaha galmudug oo diyaar u ah maantay ciidanka galmudug iyo horumarintiisa iyo horusocodkiisa. Marka shalay, haddii aad ku ekeedeen guddoomiyaha iyo gobolka mudug, maanta waxaad leedihiin dowlad aad ku faani kartaan. Maanta waxaad leedihiin dowlad ka shaqaynaysa horumarkiina iyo horusocodkiina u taagan. Waxaad diyaar u tihiin ciidamada qarankana inaad horseed u noqotaan, galmudugna horseed u noqotaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aadaan idiin soo dhoweynaynaa. Mas-uuliyadda idin saaran iyo hawsha idin saaranna maanta aad iyo aad ay u weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa oon sugi la'nahay inta tababarku idiin dhammaanayo, inta ay idiin dhammaanayso diyaar garowga, inta qalabayntiinna iyo waxyaabaha idinka dhiman la ydiin diyaarinayo, intaasay dowladda galmudug iyo dadka reer galmudug ay sugi la'yihiin. Marka waajibka idin saaran awgiis, waxaan taliyaasha ka rajaynaynaa inay labanlaabaan sidii uu tababarku ahaan jiray ama muddadii loogu talagalay in lasoo gaabiyo, si waajibka nasaaran iyo hawsha nasaaran ay hore ugu socoto. Waxaad og tihiin dad Soomaaliyeed iyo wiilal idinka mida iyo gabdho idinka mida iyo dhallinyaro idinka mida inay maanta aysan hadli karin, in maanta waxay rabaan aysan sheegi karin, in maanta ay dhibaato ku jiraan koox nabadiidu inta meel ku xiratay, in dhulkoodii iyo dadkoodii lagu dhibaateeyo loo diyaarinayo oo la leeyahay jannaad gelaysiina inta isqarxisiin laaya dadkii dowladnimadii iyo maamulkii burburiya iyo horusocodkii galmudug, galmudugna ka reeba inay kheyrkeed wax la qaybsato ama ay ka daba tagto. Intaas waxay ila tahay, waa ku filan tihiin, waana muxuu ahay ka sifay kartiin. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad u diyaar garowdaan, taliyaashuna ay u diyaar garoobaan sidii galmudug oo nabada. Galmudug diyaar maunahay? Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidankayna inaan siino ahmiyadda koowaad, ciidankayna in maanta kadib aysan ka sheegan hadduu alla idmo waxaa naga dhiman iyo waxbaa naga maqan iyo waxbaa naga dib dhacay. Waana u diyaar garoobaynaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa lixdii bilood oo lasoo dhaafay hadday noqon lahaayeen shaqaalihii koobnaaya dowladda galmudug haysatay, hadday noqon lahaayeen xildhibaanadii iyo baarlamaankii, hadday noqon lahaayeen wasiiradii mushaarkooda iyo nidaamkoodu waddo fiican uu ku socdaa, ciidamadana hadduu alla idmo waxaan siinaynaa ahmiyadda koowaad ayaduna inay qaadato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Mar kale waa idiin hambalyaynayaa, mar kale waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha idinla garab galo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin saraakiisha iyo taliyaashana. Waxaan ka rajaynaynaa diyaar garow iyo in la adkeeyo nidaamka iyo tababarkaba. Aada u mahadsan tihiin.